munaasabada dahafurka bangiga dhexe ee Baydhabo oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdi Axiis Hassan Maxamed Laftigaran gudoomiyaha bangiga dhexe ee Soomaaliya wasiirro xildhibaano iyo marti sharaf kale ugu horeen madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha bangiga dhexe ayaa si wada jir ah u kormeeray qaybaha bangigan uu ka kooban yahay iyadoo ona bilihii ugu dambeeyay bangigan dayactir xoogan ay ku sameeyneysay dawladda Soomaaliya dafurka laanta Baydhabo ee bangiga dhexe oo noqonaya tii labaad ee laga hirgeliyo dawlad goboleedada dalka ayaa waxaa dayactir xoogan ku sameeyay dawladda Soomaaliya ugu horeen waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha bangiga dhexe ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi oo in badan ka sheekeeyay adeegyada bangigan u qabanayo bulshada ku nool Koonfur Galbeed gaar ahaan magaalada Baydhabo kastoo nagala qayb gashay haddii tahay mas'uuliyiinta dawlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo tiimka bangiga dhexe oo si gaar ah waqti badan u geliyay in ay ino suura gasho furitaanka laanta aynu maanta taagannahay mudane madaxweyne bangiga dhexe sideed ogtahay wuxuu door muhiim ah ka qaataa dhaqaalaha dalka wuxuu halbowlow yahay inuu yahay adeegaha dowladda ee dhanka adeega bangiyada wuxuu maanta inoo suura gashay inuu u soo dhawaado dowladda Koonfur Galbeed wax alla waxay adeeg uga baahnayd bangiga dhexe maanta ka helaysa laantan oo haba yaraatee aanay jiri doonin adeeg ay uga baahan yahay bangiga dhexe oo Muqdisho ama caasimada loo baahnaya nooc kasta oo adeega oo ay u baahan tahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xaruntan ayaa ku filan hadday tahay dakhli qabasho hadday tahay kharash bixin iyo hadday tahay adeegyada kale ee bangiyadu bixiyaan noocu doonaba ha noqdo waxa intaa dheer waxaa ku yaala Koonfur Galbeed bangiyo gaar loo leeyahay bangiyada ganacsiga oo sii kordhaya waxay u baahan yihiin adeega bangiga dhexe bangiga dhexe wuxuu u yahay bangi dowladda iyo bangiyada gaarka loo leeyahay labadaba madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdi Axiis Hassan Maxamed Laftigaran ayaa ka hadlay muhiimadda bangigan u leeyahay bulshada isagoona si gaar ah ugu mahadceliyay dowladda federaalka Soomaaliya sharaf weyn bay ii tahay aad iyo aadan ugu faraxsanahay waa wax muhiim ah oo maanta dadka reer Koonfur Galbeed iyo dadka reer Baydhabo horumar ah oo ku soo siyaaday lagana faa'iideysan doono aan u sheegayno dadka reer Baydhabo iyo dadka reer Koonfur Galbeed iyo bangiyada ka shaqeeyaba iyo ganacsataba inay ka faa'iideystaan waxayna ayna dhowrtaan muhiimadda iyo ahmiyadda ay leedahay furitaanka bangigan iyo in laanta inta lagu soo biyo waxay muhiim u tahay horumarinta dhaqaalaha waxay muhiim u tahay shaqo abuurka waxay muhiim u tahay fududeynta nidaamka maaliyadda dowladda dhexe iyo dowladda Koonfur Galbeed waxay muhiim u tahay accountability-ga iyo transparency-ga dowladeed muhiim u tahay waxay muhiim u tahay horumarinta dhaqaalaha iyo rajada dowladnimada Soomaaliyeed iyo nidaamka federaalka dowladaha xubnaha ka ah qaabka loo wada shaqeynayo muhiim u tahay runtii waxaan ka mahadcelinaynaa mas-uuliyiintii kasoo shaqeysay oo ugu horreeyaan madaxda bangiga dhexe gudoomiyaha iyo wasaaradda maaliyadda Koonfur Galbeed wasiirka ugu horeeyo oo ayagana dee munaasabadan quruxda badan iyo shaqadan waqtiga dheer geliyay qabtay aad iyo aadan ugu faraxsannahay waxaa weeye horumarka dowladnimada un tiigsanayno bilow ah waaye bangigan oo ka kooban qaybo kala duwan ayaa waxaa bulshadu ay ka heli doonaan adeegyadii ayuu aadi jireen bangiga dhexe xamar siraaj shaysaaq warbaahinta qaranka Baydhabo.